qaranjoog news waxaad ka helaysaa wararkii u dambeeyay soomaaliya iyo caalamka iyo dhacdo walba oo soo kororto iyo muuqaaladii u dambeeyey ha moogaanina oo ha ka maqnaanin qaranjoog news. halkani waa b b c london oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban ee efemyada magaalooyinka qaar telefoonka gacanta iyo internetkaasi wuxuu ahaa wariyihii caanka ahaa ee laanta af soomaaliga b b c axmed cabdinuur oo saakii ku geeriyooday magaalada london ee waddankaas ingiriiska mid ka mid ah wariyaasha rug cadaaga ah ee ugu caansanaa laanta af soomaaliga b b c ayaa ku geeriyooday magaalada london ee waddankaasi ingiriiska axmed cabdinuur ayaa soomaalida si weyn magaciisa iyo codkiisaba ay u yaqaanaan ayaa u geeriyooday xanuunka safmarka ah ee covid 19 sida ay xaqiijisay xaaskiisa Zeynab Yaasin Xirsi oo ku dheedaba ka mid ahaan jirtay gabdhaha saxafiyiinta. warar ku saabsan geeridaasi ayay aad ugu naxeen guud ahaanba shaqaalaha b b c da gaar ahaan asxaabtii ay soo wada shaqayn jireen, tusaale ahaanna ay kaga dayin jireen axmed cabdinuur oo b b c da ku soo biray bishii juun sanadkii 1996 waxaana uu noqday wariyihii laanta af soomaaliga ah ee kaga soo warami jiray magaalada muqdisho caasimada soomaaliya. horaantii sanadkii 2019 ayuu ka fadhiistay shaqada b b c somali maadaama ay laanta af soomaaliga ah barnaamijyadeedii oo london oo dhanba ay u wareejisay magaalada nairobi dalkaasi kenya. dhammaanba saxufiyiintii ay soo wada shaqeeyeen axmed waxay isku raaceen inuu ahaa qof dabeecad wanaagsan dulqaadna alla siiyey. dhinaca shaqada uu ahaa mid ka mid ah wariyaashii waaweynaa ee soomaalida ee kasoo howlgalay raadio muqdisho iyo b b c, axmed cabdinuur wuxuu magaalada eelbuur uu ku dhashay sanadkii 1950 waxaana uu wax ku bartay magaalada muqdisho uu kaga baxay dugsiga hoose dhexe iyo saraba jaamacaddii lafoola ayuu dhigtay. sanadkii 1980 ayuu ku biiray raadio muqdisho kadibna waxa uu ka mid noqday raggii ugu horreeyey ee lagu bilaabay telefishinka qaranka soomaaliya. ilaahay waa inaa ilaahay raajicuun axmed cabdinuur allahu naxariisto saakii 10-kii subaxnimo ayuu ku geeriyooday bariga magaalada london waxaana ugu tacsiyeynayaa xaaskiisa iyo dhammaanba qoyskiisii ehladii ummadda soomaaliyeed uu ka baxay gaar ahaan wariyaasha soomaaliyeed. fadlan aan u duceyno adeerkeena axmed cabdinuur kitaabkiisa allah ka siiyo midigta naxariista janno allah ugu deeqo ayaa leeyahay. aamiin aamiin. halka aad ka daawanaysaan waa qaranjoog news waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah abdiraxmaan midnimo.